شدينا ساكي وجمعه مركله وحن الله يا حاج جمعه وناكسن وبرنامج كان صباح النمو وحن برنامج كوكو بلا بينا يدو دور قضب ومهمه اي نو سو سودان حسب الله ايا وحي سو بندقتين قريده دغالكا حلك لكل جوو خلغان تاسو لياب كو نوقتي دد بدن او اسرائيليين او لها عيدن كينو wuxuu ka dhex dagaalamayaa gudaha Lubnaan laakiin qariidada waxa ku cad tuulo kamida Lubnaan inay gali laayeen oo ay qabsan laayeen way soo galaan waa laga saaraa hadaba marka qariidadaas waxa laga baahiyay telefishinka Al Jazeera sida hadda inta aag ay joogan ciidanka isku hor fadhiyaan xuduudka leenkiisa halka ay ka joogaan hataba intayna qariidada u gudbin markii hore warbixin ay Al Jazeera ka qortay hadalkaas ayaanu idin la wadaageyna hataba telefishinka Al Jazeera ayaa saaki qoraya warbixin u leeyahay qaybta hawlgallada muqaawimada islaamiga garabka militariga Hezbollah ee Lubnaan ayaa waxay sameeyeen tafaasiil cusub oo ku saabsan dagaalka halka la kala joogo dagaalyahanadooda halka ay joogaan iyo ciidanka Israa'iil halka ay ka joogaan goobaha furmaha hore ee dagaalka ayaa lagu cabirayaa qariidada koonfurta Lubnaan dagaalka ka socda hadaba warbixinta marka waxa soo kale lagu sheegayaa in ciidanka Israa'iil ay wari gali laayeen Lubnaan ciidanka gumaystaha Israa'iil ayaa lagu yiri warbixinta umaysan suuragalin inay xukumaan oo ay qabsadaan qayb ka mid ah dhulka Lubnaan xataa haddii ay tahay hal tuulo waxaana la sheegay inay halka kala kulmeen khasaaro xoog leh 23kii September ee la soo dhaafay waxaa sii xoogaystay weerarka Israa'iil ay ku qaadaysay dhinaca cirka gudaha Lubnaan waxay isku dayaysay inay ciidamadeeda dhulka geliso halkaas hadaba muddo bil ah hadda laga joogo arintaas ayaa waxaa la sheegay in Israa'iil ay ku dhici weysay inay xataa qayb ka mid ah hal tuulo ay ka qabsato dhulka Lubnaan wixii la idin sheegay wixii ciidankiinu sheegay wax ka jira ma jiraan saasi leeyahay Hezbollah waxay leeyihiin xaqiiqdu waa tan 23kii September is farasaarnay maanta waxaa la maraa October 5 waa hal bil iyo laba maalmood hal bil iyo laba maalmood wax ay ka galeen xuduudka ma jirtaale way soo weeraraan way soo galaan waa la jibiyaa way soo galaan waa la jibiyaa waa tii xalay 17 askari oo saraakiil iyo wax walba lahaa naga dhimata ay lahaayeen marka Hezbollah waxay leedahay xaqiiqda waa tan idin rabta timaado meeshaasi taageen nimankan halkaas waa noo soo dhaafi lahay way soo weeraraan way soo galaan laakiin waa la jibiyaa meeshooda lagu celiya hal tuulo oo Lubnaan ka mid ah way qabsan laayeen ilaan taasa marka waxay noqotay faankii tirada badnaa iyo nimankan oo saana sameynaa ciidan qatar haysanaa way shiiqeen shib hadaba marka qariidada la yaab kale ee saaki warbaahinta aad uga hadlaysaa daan idin la wadaago hadaba sida aad arkaysaan meesha cad ee askartu taagan tahay sida sawirka laga cabiray waa dhanka xuduudda Israa'iil dhanka kale ee kalarka kale ee ahna waa xuduudka Lubnaan marka shan meelood ayaa hadda waxay tahay meelaha ay mar walba ka weeraraan Lubnaan inay galaan markay rabaan hadaba waxay leeyihiin Hezbollah aggaasi joogaan xuduudkooday soo dhaafilaayeen meelaha waxaa ka mid ah haddaynu ka bilaawno dhanka midigta ah deegaanka liiraado waxaa ka hawlgasha guutada liiraado 210 ciidanka Israa'iil ayaa ka hawlgasha deegaankaas waxaa leedahay al-mihwar al-khamis jabhada macnaha dhanka shanaad oo aagga shanaad waaye marka dhinacaas waxaa ka joogta guuta la yiraahdo 210 way dhaqaaqi laadahay xuduudku way dhaafi laadahay
واتاي لنك أفراد المحور الرابع للا المحور الرابع وحا ينا كسوغان قوتادا ساقاشن إي سيديد عيدان كإسرائيل إيادون حدود كويدا في اللعظة هاي هادبا وحان أقود بينا لنكا كالي أو إيادونا قوتوين كو أي كسوغين هين لنكا نوحال هذا المحور الثالث قوتو قوني أحمد شوكتو لكن وحا آد وغاول غالا قوتادا ساقاشن إي كو marka guutada 91 ayaa halkan iyaduna al-mihwaru thalith ka shaqaysa oo ka dagaalanta iyaduna xuduudii dhaafi laadahay al-mihwaru thani ama qaybta labaad aaga labaad waxa ka dagaalamaysa guutada la yiraado 36 ee ciidanka Israa'iil ka tirsan iyaduna xuduudka ayay dhaafi laadahay sida arkaysaan halka ugu ballaaran waa dhanka xeebta oo ay rabaan inay ka galaan oo marka la leeyahay al-mihwaru al-awwal wa maasha koobaad ay xooga saareen waxa halka ka dagaalamaysa guutada la yiraado 146 oo ka tirsan ciidanka Israa'iil wajidan shan guuto oo dabaabadkood wata helicopterradood wata diyaaradaha dagaalka isaacidayaan ayaa shan axis ugu jira guutada waxa yaqaana dadka militariga iyo askarnimada soo maray inta tiradoodu ay leegtahay kulay ma sahlana waa ciidan fara badan leh ciidankaasu marka waliba aad u hubaysan hubkii ugu dambeeyay Mareykanka iyo reer galbeedka lala daba taagan yahay shan aag ayay jilbaha u aaseen nimanka Xisbullah marka ragga khubarada waxay yiraahdeen sheekadanu sheeko caadi ma ciidanka meesha ku jiraahay oo nimankan shanta guuto jilbaha u aasay ciidan qabsan kara waayo shimaal Israa'iil oo dhan macnaha waqooyiga Israa'iil oo dhan kuwaan inta soo jabiyaan ayayba ay qabsan karaan sababtu waa shan guuto oo midiiba marku soo weerareysa haddaad inta difaac u gashay aad mar walba soo cayrsato xuduudku markay keenaan way ka joogsadaan hadday gudaha u soo dhaafaan way soo galayaan waa la soo ceyrsanaa nimankan marka guutooyinka halkaa ku sugan waaba guutooyinkii ugu tababarka fiicnaa Israa'iil ee ligii meesha firqooyinkii kala duwanaa macnaha guutooyinkii nambarada khatarta ah wateeyo nimankii militariga ugu halista badnaa lagu leeyahay marka sheekadaasu halkaas ay maraysaa bal idinkuna saa ula socotaan meeshu maalin walba waxaan idinkaga sheekayno waxa rasmiga ah ka jira inaa ogaataan qodobka kale ee barnaamijka saaka iyo jimcaan ay kugu soo gudbinayo waa baaq ay direen Hamas sida ogtiin muddo 20 maalmood Israa'iil waxay go'doomisay oo ay garaacis ku haysaa oo ay dhibaateynaysaa dadka reer Jabaliya Jabaliya waa la baabiyay dadkeeda boqolaala la dilay qaar badanna waa la dhaawacay isbitaal ha dhihin masaajid ha dhihin guri ha dhihin meel fiyo male laakiin Jabaliya muqaawamadeedu waxay ku guuleysteen inay cagta soo dhigan militarigooda xataa jeneraalkii ugu sarreeyey waa la dilay Israa'iil ee magaaladaas hal anaa qabanaya yiri nimanka muqaawamada laynaa dhaxeysag iyo khaarijiyeen saraakiil kale dileen askar ee laayeen hub fara badan ay gubeen iyaguna waa dagaalamayaan haddaba marka Hamas maxay tiri aan idin tuso baaqa Hamas ay soo saartay xarakada muqaawamada islaamiga ee Hamas ayaa xalay oo khamiis ahayd waxay soo saareen war ay kaga codsanayaan shucuubta caalamka inay ka qayb qaataan maalinta jimcaha sida ay yiraahdeen waa maanta jimcatul ghadab jimcadii carada dadka adduunka inay ka carisan yihiin ay tusi lahaayeen iyagoo cambaaraynaya xasuuqa Israa'iil ay ka geysanaysay waqooyiga marinka Gaza ay ka geysanayso kaasoo la sheegay in marka ay ku wado hawlgal ay dadka kaga sifaynayso deegaankaas waxaana uu socdaa dagaalkaas muddo 20 maalmood ah bayaanka ka soo baxay Hamas oo loogu baaqay ama lagu la hadlay dadkii dadyowga adduunka waxay sheegeen waxaan ku baaqaynaa jamaahiirta carabta iyo kuwa islaamkuba iyo kuwa xorriyadda iyo nabadda jecel ee caalamka inay ballaariyaan isu soo baxyadooda
جمعها جمعة الغضب أما جمعة عرضة لو بحيي وحي شيئين إني يسوى بحان ودوينك أو أي سميان صعد أي كومو جنيان إني كحيهين كعريسيهين حسوق الوها يوم دولبا تنمى الموت دتك رير جبالية إي وقويقا كزا وحكا دعية وي مركا يدونا هالكا شي باقا سي صوصارين dadka ka dunida jooga arab iyo muslim bal dareenkiina muujiya soo baxa inaa ka xuntihiin waxaan la soo bandhigay yiraahdeen marka hawshaasu halkaasay maraysaa kulli baaqyadoodii hore markay soo saaraan dadka dunidu way ka jawaabi jireen oo waa la isku soo bixi jireen qodobka kale ee barnaamijka saaka oo jimcaan idinkugu hayo wuxuu yahay nimankii muqaawamada ciraaq ayaa habeen kale soo hoyday oo soo aaday Israa'iil si ay nagta uga geliyaan diyaarada drone ayaa la sheegayaa inay ka yimaadeen dhanka Ciraaq oo ay weerar ku soo qaadeen Israa'iil. Haddaba saakay waxaa laga qoray khasaaraha ay geysteen iyo sida ay wax u galeen muqaawamada Islaamiga ee Ciraaq waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen magaalada la yiraahdo Eilat. Haddaba muqaawamada Islaamiga ee Ciraaq waxay sheegeen inay diyaarado drone ku weerareen markii labaad oo isxigxigtay goob muhiim ah oo ku taalay Eilat oo dhulka laga haysto Falastiin ah oo Israa'iiliyiintu ay haystaan. Muqaawamada Islaamiga ee Ciraaq ayaa waxay sheegeen inay weerareen 8-4 saacadood gudahood 15 hadaf oo maartay 15 goobood oo gudaha Israa'iil ku yaala ayaa weerarnay dhahay. Marka nimanka waxaa moodaa Hezbollah iyo muqaawamada Ciraaqiyo inay isla socdaan isla shaqeeyaan. Hezbollah maalintii oo dhan ilaa subaxii nagti ka gelisaa, habeen saqdhexe markii la gaaro waxaa yimaada iyagana nimankan Ciraaqiyiinta iyo Xuutiga iyo waxaas ay yimaada. Marka Israa'iil mar walba marka nasiina ma jirto, maray la dirarto Hezbollah droonkiisa, maray la dirarto nimankan, marka iyaduna mushkiladu waa ku furan tahay. Qaybta dambe ee barnaamijka noo soo socda warar cusub oo kasoo kordhay weerarkii Israa'iil la sheegayay inay ku qaadayso Iran oo la leeyahay. Haddana haddaba qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa wixii la isu booteeyo aan iska dhageysano maalin walba wax cusub ay imaanayaan. Mar waxaana la leeyahay waxoogaa dibay u dhigtay Israa'iil weerarkii, mar waxay leeyihiin hawshii way soo dhowaatay, wax yaraa dhiman, amarka keliyaa dhiman lagu haya. Iiraanna markeeday hadlaysaa waxay leedahay Maraykan waxba idi kama celin kare, carna soo aada middaadi ku dhigno waa la yaabaa. Marka nimankano sheekadaasaa maalmahan miidiyahaasaa nagta la isaga geliyaa, miidiyaha ayaa si fiican loogu dagaalamaya, nin walba marka hanjabaadiisa iyo bootadiisu soo ritaa. Marka inta badan subaxihii waxaa bootada waxaa booteeya oo hanjaba nimanka Israa'iiliyiinta, galbihii iyo habeenkiina Iraaniyiinta soo jawaaba. Sheeko la yaab leh soo baa, kulligeen waa la socdaa, waxaasu dhan waa ogleh. Haddaba marka aan idin tuso saakii wixii laga qoray sheekadaas, kanaalka 12 la leeyahay ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa wuxuu sheegayaa in hadda hawshu ay marayso heer gabagaba ah u diyaargarowga weerarkii lagu qaadi lahaa Iiraan. Waxaana uu sheegay in marka weerarkii jawaabta ay ku bixin lahayd Israa'iil ee Iiraan ay ku weerari lahayd uu aad u dhow yahay, oo macnaha waqti badan aysan ka harin. Kanaalka 12 Israa'iil wuxuu leeyahay isagoo mas-uuliyiintooda soo xiganaya in ciidamada cirka Israa'iil ay sameynayeen saacadihii lasoo dhaafay dhoola tus ay gudaha ku sameynayeen si ay ugu diyaar garoobaan in marka ay weerarka qaadaan. Waxaa sidoo kale iyagana la diyaar gareeyey oo diyaar ah sida la leeyahay hanaanka difaaca gantaalaha Israa'iil oo marka ka hortegaya jawaab kasta oo Iiraan iyana ay ka bixiso weerarka lagu qaadi doono oo Israa'iil ay markiiba soo weerari doonto sida la leeyahay. Bintiyaha afeysanaynaa, diyaaradihii waa diyaar gudaha waddanka ay ku caalamiinteynayaan oo macnaha ay
tababar ku sameynayaan hawada si ay markaa uga dusi lahaayeen gantaalahaas si ay dhaawac ugu geysan lahaayeen Iiraan. Gantaalihii kale ee ayaguna difaac ahaa waa la diyaariyey. Iiraan waxaasaa la wadaa. Iiraan warkeedu marka waa kooban yahay, hal mar hadle waxay leedahay soo socda. Markaan soo aadaan aad jawaabtiina ogaan doontaan. Marka dad badan oo xataa telefishinada dood ka sameynaya Israa'iiliyiinta waxay leeyihiin oo marmar jasiirada laftirkeeda Aljaziira ay soo diiso iyagoo dooda aad ugu kululaanayso oo dhexdooda isgelayaan wacal ku qosla waxay leeyihiin war maxaa Iiraan kuwan ka sokeeyaaba qaati ka joognaa Iiraan ma annaga hadda u babacdhigi karna sideenna maa ku kala joognaa qaar qabaan nimankan wax badan nama gaarsiine tala saldhigii waxaase weerareen hadda yaana isku taataabanin probleem hadda ma ku qabne iyaguna hadda naguma soo socdaan aan iska dayn laakiin hadda marka le haddaan inta weerarno meel ku dhufanno halisa haddii iyaguna markaa waa nagu dhufanayaan cid naga celi karta mar haddii waxna naka celina maalin walba kuwa nafta nagu haya gantaalahan wax naga celin lahaayeen ili haddaba barnaamijkeygii subaxnimo inta ayaan kusoo gabagabaynayaa wixii macluumaad iyo warara ee soo kordhana barnaamijyada dambaan idinkula wadaagi doonaa ku xirnaada markasta barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka wixii soo kordhay caalamka gaar ahaan arrimaha bariga dhexe